بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا وديال ملك سو دنيو دعلي دك جوكتان و ايرو تي في و برنامج انو كغاها اللي دونا اما انكو فاقد دونا دورا شادا لابدا ناويلة يدعي دون تهدو الهي راد مالنتا برهيا برنامج كا وحا يقوم مرتيا بروفيسور قاسم حرسي فارح و كل لغان دالكا كندا انتا بدنا كفالو دا عرماها جيسك افريكا احنا قراء سيدو كالي عبد الشيرة و كمغا دير اسد oo isagana ah nin firfircoon oo aad uga hadla ama hawlaha bilaadnimada iyo qaxootiga dalka Mareykanka qayb libaax ka qaata inta badan asagu gudisa inuu meeshan ku soo casuuna Aero TV ayaa barnaamijka ugu martiya akhyaarta soo dhaweyn kadib dadka Soomaaliyeed meel joogan ba waxay naawilayaan bari waxa dhici doona waxaan ku soo dhaweynayaa professor Qasim professor doorashadan maxay kaga duwan tahay baad isleedahay doorashooyinkii hore oo dadka Soomaalida xarka iyo ooyga way u diidan yihiin a'uudhu billahi minash shaytaanir rajiim bismillaahir rahmaanir rahiim salaam qiimo iyo qayle ka badii oo aan seenayo in bahda dadahaysa Aero TV iyo dhamaan mustamciinta ku xiran meel walba ay joogaan ba kadib waxa aan jawaabta su'aashaas kala yahay doorashadani waxa ugu weyn ee ay ku hor kaga duwan tahay waxa ay tahay in shacabku ay arkayaan wax dhacaya oo ay shacabku aysan ahayn kuwa markaan ayaga oo taagan aan gadaashooda wax lagu soo sameysan ee indhahooda oo shan wax lagu sameeyay ayaguna ay arkayaan ayna markaas shacabku baraarug ka qaadanayaan hadda ka bacdi taas ay ugu fiican tahay uga duwan tahay intii hore qayb badan bay ku hor ka matashaa qayb meel bay ka matashaa doorasho isku dayashii hore Soomaaliya waxaa weligaa doorasho kama dhicin doorasho qof iyo cod ah oo xor iyo xalaal ah weligaa Soomaaliya kama dhicin laakiin isku dayadii mid waxay uga agtahay aad u shabahdaa doorashadii loo bixiyay vote khasaaray oo maartay khasaarada ku dhamaatay taasay meelo badan ka shabahdaa bilowgeedii ilaa iyo haatan ay in badan ka shabahaysaa waxay kaloo qayb kale aad uga shabahaysaa doorashadii aan anigu ku dhex jiray doorasho isku daygii aan ku dhex jiray ee ahaa shirki in bagaadi 4 sano iyo bar socday asagoo aan lagu dhameyn karay 4 sano iyo bar ayaa marka 4 sano uu socday oo 4 sano waxaa la soo xulanayay reer walbaba qofka ugu qalbi dhagaxsan oo ugu dagaal yahansan oo ugu dameysan oo badankiisa hadduu rabo aan cidda sheegad ku ah oo aqoon eberka ah oo maartay gumeysi u adeega ah baa la raadinayay qolo walba kaasaa laga baarayay marka muddo 4 sano ahaan dhex fadhinay meeshaas meesha dib u heshiisiin la dhahay in waxa ay dib isugu dir kii ayaa hadda ay in badan tan ka shabaadaa taas xildhibaanadii lagu soo xulayna xulay waxa ay ku dhamaadeen dagaal iyo burbur hor leh oo dalkii oo degi rabay maalinkaas dusha u sikayay oo maartay magaalada Muqdisho uu ka dhigay tiibay marka in badanna ka shabahaysaa laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa maadaama dadka Soomaaliyeed ay intooda badan ay soo bislaanayaan in xildhibaanaduna ay bislaadkaas ka qayb noqdaan oo ay noqdaan dad eega danta dadka danta dadka iyo danta dalka laakiin aan dantooda shakhsiga ah kaliya ku mashquulin intaas aan aad u rajaynayaa insha Allah way yahay oo waad maasan tahay mudane Cabdi Shure waxaa jira astaamo inta badan lagu saadaaliyo ama lagaga hadlo hoggaamiyaha dhabta ee bulshadu ay doonayaan waa maxay baa isleedahay hoggaamiyaha maanta ku habboon ee ummadan dhirsiga ka saari karayo nooca uu yahay soo dhawow بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم والسلام عليكم السلام يا فيصل هذه هي بعد ايرو تي في يا نمان امده الصوماليه انت بدن واحد اسك عدوي هجاميه واحد لا يراها وقف دور شيء كلن صده مركه كو هذا قف اكاديميغا وتعليم سو دكتي تعليم تاس له قيبها كلا دوان هذه نقطه qaabka diiniga qofku marka koowaad inuu ka dhisan yahay qaabka magaranaysa culuunta siyaasadda qofku inuu ayaduna ka dhisan yahay qaabka kale ee hoggaaminta qofka noocaas ayaa horta marka koowaad hoggaamiye la yiraahdaa waa qodob midda labaad akhlaaqaadka qofka qofka karakterkiisu ayaduna waxay ka mid noqon kartaa waa qayb
waa inuu qofku ahaada qof dabci wanaagsan leh, iskuwad dadka, inuu bulshada isku wadi karo, isla markaana hibo ay tahay oo dee ilaahay u siiyey. Soomaalidu waxay tiraahdaa ilaahayna la kala bary og, orahna la kala oran og. Waxaa jira dad badan oo karakterkoodu fiican yahay laakiin aamus, oo aad moodo qof aamusan oo kale. Marka qofka noocaas oo kale ah waxaa suuragal ah in lagu qaldami karo bulshadu, laakiin karakterku kama soo harto. Midda kale waxaan isleeyahay, xilliga marka maanta ah hogaamiyaha Soomaaliya u baahan tahay waxay tahay saddex qeybood baan leeyahay buu ku imaan karaa. Waa mid dadka aan ugu yeero qowlisatada siyaasadda ee Soomaaliya xilligan maanta ee hogaamiya ama eliitka Soomaaliya waa dadda soo tijaabiyay dhammaantood alike. Warka muhiimadu waxay tahay waxa hadda tartanka ku jirana waxa uu ran meydka ama waxa ran garaynayaana waxa ugu badan waa iyaga. Marka in la kala doorto oo dee waa arrin xadiis ah, laba shay kii daran in marka la doorto midka dhibka yar in la raaco oo dadkii siyaasadda ku jiray haddii rikoorkooda la eegayo qofkee dadka wax taray bilaadanku ma dhamma, dee dadku macsuun maaha oo malaa'ig maaha, way qaldamayaan. Laakiin in markaas dadkii siyaasadda ku soo jiray ee dalka soo maamulayay loo cadaalad sameeyo, la yiraahdo ninkee dalka u fiican ama xukuumadkiisu fiican yahay, taa way haboonaan lahayd. Marka xilligan maanta ah ma qabo qaabka bulsho ee Soomaaliyeed ee maanta aanu ku sugannahay. Tirada nambarka intaa la-eg ee hadda maanta u tartamaysa sharaxnimada madaxweynaha Soomaaliya, dabcan waxaad arkaysaa marka wax laga xishooda inay tahay dadkii mudnaa intooda badan ma aha. Waxa soo bixi doonana lama garan kara. Marka hogaamiye waa nin ka dhisan xagga culunta oo ugu horreysa diinta Islaamka iyo faniyada kale cilmiga ama siyaasiga, culunta siyaasadda iyo qeybaha kale culunta, qof karakter ah oo qulqul wanaag oo dabeecad wanaagsan oo maarata dadku ay isu wadi kara, iyo khibrad qof ku shaqeeyey saddexdaas waxyaabood ayaa laga rabaa ninka hogaamiyaha noqonaya, dal hogaaminaya. Laakiin ma aha qaabka maanta Soomaalidu ay u dhigto. Last 4 years ku dambeeyay Soomaalidu waxay siyaasadda ku aragtay iyadoo gumaystihii reer Yurub uu burburiyey Soomaaliya una adeegsaday siyaasiyiintaas haddaan ugu yeero maarata qowlaysatada siyaasadda ka kalluumaysanaysa oo ahaa nimankii burburiyey dowladda Soomaaliya. Last 40 sano u dambeeya ama warkii bilowgii 17 sano u horreeyay 30 sano hadda lagu jirana ku jira siyaasadda oo dee chapter 7 ku ilbaxay dabcan markii la fiiriyo backgroundkoodu, because da'doodu ninka ugu sarreeya wuxuu jiraa 60 sano ama 65 sano. Marka at least 15 sano arday bay ahaayeen, 40 sano dalku waa burbursanaa. Marka lama oran karo dad siyaasiyiina waa dad maaragtay waqti uu noo keenay, laakiin Soomaaliya ilaahay bay leedahay. Wayahay, wayahay. Professor Qasim, hadduu soo koobay isla qodobkan, hogaamiyaha ku habboon aan isleedahay leeyahay maanta dalku iyo dadku way u baahan yihiin waa kuma? Soo dhawow. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hogaamiyaha Soomaaliya ku habboon, horta waa wax badan baa laga qoray hogaamiyeyaasha iyo waxaas waa badan yihiin, laakiin midka xilligan ku habboon Soomaaliya waxaa laga rabaa in uu ahaado mid caliim xafiid, oo nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam sida uu yiri ijcalnii calaa khazaa'in alardi innii caliimun xafiidun, waxa aan ahay mid cilmina u leh xifdinayana khasnadaha oo wasaaradda maaliyaddan ku fiican haya jagada iidhiib yiri. Marka kaas oo kale taal rabaa muxuu ka dhigtay, marka tusaale ka dhigtay inuu wixii horta aqoon u leeyahay, hadduusan siyaasadda marka aqoon u lahayn oo ammaan sugidda aqoon u lahayn oo wasaarad kasta 25 wasaaradood ugu yaraan wasaarad kasta uusan fikrad ka haysanin oo uusan dowladnimada cilaaqaadka caalamiga si fiican u ogeyn oo uusan cilaaqaadka ijtimaaciga ee bulshada dhexdeeda uusan si fiican ula soconin, qofkaasi wuu ku dhexbaabayaa horta meesha. Waxaa la rabaa marka dowlad, marka qofka uu madaxweyne noqonayo waa in uu yaqaanaa dhammaan waxa dowladda ku saabsan oo dhan, inay wuxuun uga bilaaban yihiin inuu takhasusku wada noqdo maaha, laakiin inay kulli u bilaaban yihiin oo aan lagu khayaanin laguna qaldinin, oo mathalan xaggii maaliyadda aan loo hoos gelinin, xaggii sharciyada aan sharciyo been loo hoos gelin, wax walba inuu yahay nin feejigan, wixiina ay u bilaaban yihiin oo meel fiican u joogaan ayaa muhiim ah. Waxaa kale oo marka muhiim ah
qofku in uu leeyahay shaksiyad bini aadamnimo oo maaragtay cilmi la qawiyo aminun ayuu yiri horta nabi muusena calayhi salaatu wasalaam, macnaha waa qawi amiinna wuu yahay, waa inuu marka awoodna leeyahay aaminna yahay, haddana waa inuu awood iyo aaminnimo leeyahay, waa inuu cilmi iyo wax xifdin leeyahay oo labadaba uu hantida dalka ku xifdiyo, oo uusan noqon mid intuu hantida qaranka bunugta taala qaataa, oo haddana midda dibadaha taala qaataa, oo haddana midda guryihii dowladda iyo dhulkii dowladda qaata oo xaraashta, oo haddana markaas jardiinooyinka meelihii xaraashta, oo haddana dadweynaha guryahooda u baxa, inuusan kaas noqonin baa la rabaa. Ilaan waxaanu noqonay annagu hadda bini-aadamka nucadda oo aad nucad aad u xun baan joognaa, oo ah qofku inuu qofkeenu yahay madharge oo wax walba lagu shubo uu weli dhag yahay sii yahay maaragtay ilaa turaab loogu shubo caloosha inuusan dhargeyn qofkaasi ayaan joognaaya. Xaaladdaas inuu ka nadiif yahay qofku waa muhiim ah. Waxaa kaloo marka muhiim ah inuu shaksiyad bini aadan leeyahay oo ah qofkani inuu ay ka daacatahay, oo ahamu shay ay tahay daacadnimo iyo cadaaladnimo, inuu ku dhaqmo daacad iyo cadaalad, inay qodobada ugu waaweyn ahaadaan, kadib ay horumarin iyo waxaas yimaadaan. Intaasoo dhan baa haatan looga baahan yahay. Waxaan gaar ahaan marka usii leeyahay qofka madaxweynaha haatan noqonaya berita, haddii alla idno, haddii uusan horey u ogeyn ha isku dayo waddanka inuu ka qaato update waxa la dhaho xogta ugu dambeysay meesha uu joogay, iyo markaasi u dejiyo meesha laga sii wadi karo. Qodobka ugu weyn oon ka dardaarmayo waxay tahay war hooy madaxweynaha soo socdow, aqoonta iyo ninka aqoonta leh adiga cadow kuguma ahan, jagadaada khatar kuma ahan, madaxweynenimadaada khatar kuma ahan, waxay ku tahay badbaado. Cashar ka qaata nin walba marka uu keeno nin aan aqoon lahayn, ninkaan aqoonta lahayn asagu eber ka dhiga oo jijibiya, laakiin ninka aqoonta leh hatay xaaladdu ku xumaato xataa uu iskaga tagayaa asagoo waxba ayaan afkiisa lagu xirin. Marka taa ha la ogaado waayahay mudane cabdishire, mar haddaysan shacabka Soomaaliyeed aysan codaynin oo aysan codkooga ku ciilbaxayn, sidee xildhibaanada maanta oo in badan Soomaalidu ay ka cabanayso loogu aamini karaa masiirka dalka? Soo dhawo mar kale. بسم الله الرحمن الرحيم وهذا الله هذا هو نكسن فيصل وهذا كسون تهاي بركة كوبات وحول بوحيلين أصل الشيء دول نمد الصومالي ما أنت جرتها ودول دبو نلو أبو ري ونلو كو أبو ري جميستيه أوريس دعمو شجر هير يوروب يكو هذا يجو دول اللي ذو هي عربات أما دول ده درس كاي أي كسم أي الصومالية وكسر ليسن 4.5 قبيل هرت سادو قبيلكو ده قبيل دولت من نقضه سيستم كعالم ككتشر أمانت يدون كوا كتشر دولت وحام سؤال وصو قادرين الدولة ده درس كنا لا دمعا وهدا كلنا كتشر رمها سوماليا فراها I don't think مركان سبيسيفيك ميت كم إذا سو قادر إنه وحلا غيا با سايتي هالك أسكون نور مركي ليرة هذا إنه كل بتشبر مان دلك سوماليا دتك مثلا سوماليا ده حلوش أقول لا باتن منين لاش iyo wixii loo sheegayay tahay dalkan dariska ah danala ah ee Kenya taqriban waxaan maraynayaa number kama hayo laakiin ilaa 100 milyan laakiin waxa ku nool jaali qowmiyada kala bedelan ayuu ma jiraa nin ka hadda jooga xukunka dalka ayaa ku yaal oo ma yeero diwaanin siyaasad ku yimid weeye dalashaan la ku yuu ku yimid marka waxa la filan karaa marka maanta Soomaaliya waxaan ognahay xilligan waxaa jirta doorasho dadban doorashadaas dadban waxay ku timid qabiil baarlamaanka jira wuxuu yahay waa baarlamaan ku yimid magaca qabiil ku yimid weeye baarlamaan magaca qabiil ku yimid weeye oo aan ku imaan aqoon ama maaragtay election tool ama degmo ka yimid san ku imaan marka waxaa la filan karaa waa maxsuulka xaaraan wax ku bilowday xalaal ma noqonayaan waxay marka Soomaaliya u baahan tahay maadaama uu dhacay sibil war burbur ay Soomaaliya gashay waxa weeye waxyaabaha aanu maraynay ka mid tahay oo ah istiijada bini-aadamku marka uu horumarka iyo tadawurka sameynayo wuxuu maraa horumar anagu la kuwa reverse waxaanu markii hore ka bilownay horumar ballaaran oo aan oran karo horumarkaasi xooggiisa waxaa dhaliyay kacaankii iyo askartii uu hogaaminayay General Maxamed Siyaad Barre raximullah allahu naxariisto iyo dhammaan inta dhimatayba
waad garan kartaa heerka ay dalka gaarsiiyeen. Dabcan ayaga waxaad moodaa markaasi de problem jiray inbay xilligaa ku yimaadeen, waxaanu ku dhamaanadeen problem kii jiray, problem lamid ah. Marka waxaad moodaa qaabka dowliga ee Soomaaliya ay u baahan tahay waa qaab in back to in society loogu noqdo dadkan oo ah reer guura, dib ay ugu noqdaan reer guura arrimadoodii, ay yimaadaan beledkii oo beledku dee qofka markuu baadiyaha kasoo tago magaalo yimaada, qaabkii hore magaalada kusoo galnay baa qaldanaa. Marka in qaabkii hore bilaadan ku noolaa ay u noqdaan waxaa la fili karaa. Hadee Soomaaliya awalba ilaahay xaggiisa ayay ka noolayd, allah wey marajadiisa leenaan sugaynaa. Maanta xildhibaanada Soomaaliyeed maanta magaca xildhibaanada ku magacaabanay ayaga ayay agtaallaa sidii ay Soomaaliya u badbaadin lahaayeen, oo ah inay ku shaqeeyaan rabitaanka shacabka. Arrinta rabitaanka shacabkuna uu ka jawaabay oo dad cidda caawa hadda inta tartamaysa marka loo baahdo ay cidday dooran lahaayeen. Dee hadal wuxuu ku yaalaa maaragtay qoraalka inay markaa ka jawaabaan outcryga shacabka Soomaaliyeed oo leh ilaa ama dhulka Soomaalida ee la gumaysto ama Ethiopia ama Kenyaba leh iyo dhulka weynada Soomaaliya, dadku way hadleen cidda ay rabaan. Marka waxaa jira qodob xasaasi ah Professor Qasim baan kusoo dhaweynayaa. Waxaa dalka kusoo noqday mudane Cabdikariim Sheekh Muuse oo lagu naanayso qalbi dhagax. Xukuumadda uu garwadeen ka yahay Ra’iisul Wasaare Roble ayaa aada usoo dhaweeyey, iyo qeyb ka mid a xildhibaanada biladaa la siiyey, Soomaalidu way ka falcelisay. Arrintaasi sideed u aragtaa adiga? Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Horta qalbi dhagax waa qalbi dhagax, intaas waa warcad. Midda kaleto, qalbi dhagax taariikhdiisu waa nin Ethiopian ah. Marka aan taas leeyahay waa ogahay dadku waa iska macnaha caadifad badan jiran waxay leeyihiin ma Soomaali baa kala ah, Soomaali waa xad beenaan iyo waxaas. Xadku been ahaa ama ku nahaayaaba waa ku qasban tahay maanta, waa xaqiiqaduna waa intaas weeye. Marka xadkaas isaga ah wixii xagga ka sixiga keligood bay dowlad noqon karaan, dowlad Ethiopia ku biiri karaan, hadday rabaan Soomaaliya ku biiri karaan, Jibuuti meeshay rabaan ba aadi karaan. Laakiin waa dowlad ayagu isku filanba oo maanta annaga inaan u baahannahay laga yaabo. Sidaas darteed cadaaladna ma ahan, shardina ma ahan in dadka xagga jooga ay markay rabaanna ay Soomaali noqdaan oo madax ka noqdaan, markay rabaanna ay xagga wax ka noqdaan. Marka arrinkaasu waa run oo dowladdii gacanka bilowday oo arrintaas aada u dhiirigelisay oo qofka taasaraa loogu qoraayay waa Soomaali ku dhashay iimey Jabuuti waa meel kasta lagu qoraayay jigjigayo. Kii hadda ma aha wax xaqiiqa ah oo practical oo shaqaynaya ma ahan. Taas darteed ninkii Soomaali ma ahan, horta waa nin Ethiopian. Wuxuu Ethiopian ku yahay? Ethiopia soo kama dhex dagaalamayn oo jabhad kama lahayn oo halka wax kama wadin. Hadda waa Ethiopia. Waxaa kaloo marka meesha ku jirta shaqsiyadiisa. Shaqsiyadiisa ninkan waxa uu ahaa markuu ONLF-da ku jiray, ONLF-da dad loogu talagalay inay inta dhex galaan ay majaxaabiyaan oo burburiyaan oo ay ka weeciyaan markasta markii wadahadal iyo la geli lahaa ay ka leeciyaan oo dagaal kale u wadaan. Dadkaasu isaga ka mid ahaa oo loogu talagalay qaska iyo walaaqa si uusan gobolkaasi weligii u deganin. Inuusan weligii deganin ujeedadu waxay ahayd in dadkaas la cawaameeyo oo xoolo ama laga dhigo oo dad ugaar ooyo dagaal ku jirta laga dhigo, lana eedeeyo, lana baabi'iyo si dhulkooda badrool iyo loogala sameeyo. Professor, adigoo raalli ah waxaa tiri ninka waa Ethiopian, haddana waxaa tiri sharcigii Soomaaliya ee dowladdii kacaanka waxay dhigayay ama lixdankii qof kasta oo Soomaaliya meeshu doonaa ku dhashay inuu Soomaaliya wax ka noqon karo. Maxaa u diiday qalbi dhagax inuu muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaaliya wax ka noqon karo? Soomaaliya ku noolaa dagaalkii 77-kii uu ka qayb galay, sarkaal sare uu ka ahaa, waa nin muwaadin Soomaaliyeed. Maxaa u diidaya inuu Soomaalida kale la simo? Waxaa u diidayaa waa marka koowaad sharcigaasi dastuurku wuu noogu qornaa, laakiin dastuurkii waagaa ahaa maanta ma shaqaynayo. Marka la damcay in dastuur la sameeyo waxaa la tixraacay kii lixdankii, kii oo wixii ka dambeeyeyna waa la ihmaaliyey, waa ignoring baa lagu sameeyey, marka oo waa la iska tirtiray. Sidaa darteed haddana dastuurkani weli waa qabyo qoraal. Qodobadan oo qodobkan ah dhalashadana waa la isku dayay in laga hadlo, laakiin markii la dumcay in laga hadlo yaa waxaa loo isticmaalay qaab kale oo xun oo ah ay ugu horreysay qofkii 5 sano joogaba inuu iska Soomaali yahay oo balaayo kastoo dhan keeni karta. Qodobka isaga ah ilaa hadda horta lama dhaqangelin,
لكن هذا أن تقولنا عالمك كما تذكرنا إلى شرق عالمي أجرى حدودا حدودا هنا مركي لقوي أفريقيا وحلوب أمي كتشوك هلكي آد كتشوك تحضر مركي حدودي لقوي بان أدونك كذلك كرنا لكن حدود كلاتا أو بان شرق أدونك كما تذكرنا taas waa qodob marka asag yaa tan ku socda haatan ninka markii dambe meesha waxa loogu daray qaab qaswadnimo oo loogu sameeyo badana kooxaha argagixiyo sooyinka ama yaa ku daray professor yaa ku daray maxaad saacadeen in la wadaagi kartaa waxa ku daray aan markii ugu horeysay waxa ku daray waxaan oo watay ciidankii mala sanaawi oo dadkii oo xurjinkiisi mala sanaawi waxa uga wakiil ahaa marka dabra iyo nin kale oo dhowr kala niman gacyadooda waa ay qoran yihiin laakiin dusha kama haya ayaa meesha wakiil kaga ahaa ayaga halkaas ku daray gabre maadaama uu hoos imaanayay ayuu gabre wuxuu u soo dirsaday jaajuusnimo in uu soomaaliya soo jaajuuso oo dadka soomaaliyeed dowlad fiican oo la jaajuusaa ma jirin meesha xoog leh shacabka iyo dhaqdhaqaaqyada meesha ka jira inuu soo ogaado soomaaliya wuxuu ugu joogay jaajuusnimo iyo dilal qarsoodi ah dilalka qarsoodiga ahna ninkan waa magaca qalbi dhagax meesha loogu baxshay waxa uu hub ka dhigay dadkii ilmaadeeradiis labaad jifooyinkiisa eberbu ka soo dhigay xabaalo wadareed uu reer turkis keliya ku guri jiray ayaa ku yaala ilaa wardheer ilaa iyo jigjiga dhexdooda ku yaala waasagoo koox wata ay dhihi jireen qalbi dhagax oo ay dadka indhaha ka soo saari jireen oo soco dhihi jireen oo hadda dad indhala weli joogaan meesha uu saa u galay marka ninkaan dadkiisa unbu weligii lan jiray kadibna waxaa loo saxawilay dalka soomaaliya inuu dadka hoosna ka dilo soona jaajuuso sidaas buu ku yimid marka waa la qabtay wiilkiisuu shaqadaas baray curadkiisii buu shaqadaas baray curadkiisii ilaa iyo maalin dhoweyta ayaa laga qabtay puntland isagoo weli gaalkacaya dhulkaas iyo jaajuusnimo iyo assassination waxaaiyaalafkaniga uu dadka hoos ka dilayay markay puntland qabatay waxay u gudbiyeen somaliland iyaga oo markaa rabo inay ka sarriitaan inay ethoobiya toos ugu gudbiyaan somalilandtaa qaaday markaas niman ethoobiyaana loo keenay sideedsaa lagu qaatay waa hadda ay ethoobiyaanku ku haystaan waa wiilkiisa curadka ahaa asagii shaqo kale ma leh intaasay shaqadiisu tahay waa dad ciribgoyn ilaa yaraantiisa intaas taariikhda lagu hayay inuu ahaa dilaa un dilaa manmaxa ah oo qalbiwax cadayna maxaad arrintaad ka hadlayso wax cadayna maxaa loo hayaa waxaa loo hayaa dadkii uu ka dhashay baa la weydiinayaa 10 mudaaharaad bay sameeyeen hadda usbuucan keliya iyo waagii hore oo la qabtay intaba oo ay kulli waxaasoo dhan ku sheegayaan waxaana qofka ka jawaabi kara walaalihii ayaa ka jawaabaya ilma adeeradiisi koowaad iyo labaad baa ka jawaabaya intaas sheegaya marka intaas oo dad ah oo ehelkiis ah been iskuma raaci lahayn waa intaas midda kaletana waxaa la hayaa qaabka ay u shaqayso jaajusnimada u shaqayso oo weliba markaa mala sanaawi xilligiisa ay u shaqaynaysay ayaaba noocan ah oo soomaaliya waxaa lagu sii daynayay intaas tuulad kasta iyo xaafad kasta waxaa taagnaa 5 ilaa 10 jaajuus baa taagnaa oo af soomaaliya kaa yaqaano wax walba kula sameynaya haddana waxaa jaajuus intaas waxay ku shaqayn jireen inay dadka hoosta ka dilaan oo qofka aqoon leh iyo qofka waxgaradka iyo kulli ay dilaan ummadda ay hoos ka dilayaan qaabkiibaaba shaqadiibaaba sida ahayd waxaa kaloo meesha ku jirtay qorshaha aan aniga embagaada u goobjooga ahaa oo ahaa ugu yaraan 2 qabiil in ethoobiya laga soo eriyo oo soomaaliya lagu beero oo qaarna la siciyo oo ahaa 2 qabiil waa sheegayaa waa ogaadeen iyo mareexaan 2 qabiil in ethoobiya laga yareeyo ama laga dhameeyo baa aad looga shaqayn jiray sidaas darteed waxay ka mid ahayd qorshihii dadkaas lagu soo barakicinayay laguna baabi'inayay meeshooda inta ku hartay marka intaas oo dhan markay tahay waxa weeyaan ninkan markii uu soomaaliya saas uu ku joogay mala sanaawi in la xiro xiritaankiisii oo in xagga loo gudbiyo ah laftigeeda ahayd khayaano soomaalida lagu sameynayay oo aan ahayn inuu wanaag kan lagu sameeyo waxay ahayd macnaha siiqa xarinkaas waxay ahayd marka oo macluumaadka soo helay oo soo arushay in lasoo qaado oo xagga la keeno oo macluumaadkii uu markaas si tartiib u bixiyo waa la waday waxaa la geeyey meel jigjiga ka mid ah markaasaa waxaa hotel baa la dejiyey qofka maxbuuskaa lasoo qabtay ma hotel baa la dejiyaa mise xabsi baa la dhigaa hotelka markaas wararka looga qaadanayay kadibna waa la buunbuunijay si midka dambe aakhirka loo yiraahdo waxaa la damacsanaa in jubbaland madaxweyne looga dhigo kadibna saa loo sii waday maantana waxay keentay oo dembi weyn weyn soomaaliya waxaa ka galay
محمد حسين روبلين oo warqad inta uu qoray jiray bilad geesi baan ku siiyey bilad geesi la uu siiyey bilad geesi Ethiopia u shaqeysa ee ma aha bilad geesi geesi Soomaaliya u shaqeysa markay intaas tahay waxa kale oo eedeeda leh in aad waxa loogu cadeynaya in Xasan Sheekh in kii madaxweynihii hore in uu kharashka oo dhan baxshay uu ku yimid halkaan oo daba taagan yahay arrintaas oo dhan si marka uu siyaasada ugu galo laakiin dadka caqliga leh oo dhan waxay arkayaan in ay arrintaasi sumcaddoodii iyo codkoodii iyo sharafkoodii iyo ammaankoodiiba ay hoos u dhigayso labadaan nin oo ah Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Sheekh ninka la yiraahdo wayahay waad mahadsan tahay waxaan siinayaa Cabdishire runtii waxyaabaha aad kaalas innaga ka Aero TV ahaan mudane Professor Qasim wax cadayn oo ma hayno Cabdishire ku soo dhawow adigu sideed u aragtaa arrintan mudane Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax horta run ahaantii Cabdikariim Sheekh Muuse waa nin Soomaali ah ma qaba fakirka aniga oranaya waa Ethiopia waxa weeye haddii taas aan ogolaano haddii waa wixii gumaystuhu uu rabay weeye waa nin mudan in la sharfo lana soo dhaweeyo ahna dee hogaamiye ka mid ahaa dadkii u dooday xuquuqdii dalkii ay markaas u gumaysanayo gumaysigu laakiin su-aashu waxay tahay ninka hogaamiyaha waa inuu ahaadaa nin isu keeni kara bulshada Soomaalida maanta joogta waxaan anigu hadda leeyahay oo kaliya qaabkii loo maamusay markii la dhiibayey waxay ahayd qaab aad annaga sharaf darro nagu ah shaqsiyaadka annaga haddii annahay Soomaalida xukuumad jirtay oo ra-iisul wasaaro hogaaminayay dhan oo golo wasiir lahayd baa awalafna waxay ku sheegtay inay tahay waddal argagixisa ah asagana waxay u dhibtay gaala ayay gacanta u gelisay arrintaas haddii Soomaalidu haddii waxa la yiraahdaa ma wax ma qorto waa iska oral society dadkii dembiga galay baa maanta iyo dembiyadii ka waweynaa galay baa maanta ay rabaan inay madaxweynihii Soomaaliya ka dhigaan marka aanu marka ma qabo in aan taa ku maaragtay eegno walaale Cabdiraxmaan Qalbidhagax waa nin muwaadin ah Soomaali ah marka kooda qof Islaan ah wuxuu xaq u leeyahay xiqdigiisa iyo naftiisa in la badbaadiyo arrintaas uma aysan samayn golaha xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare khayre I'm sorry ra-iisul wasaare yes khayre waa sax waxaa hor istaagay oo ognahay xukuumadda qaybaheeda kale waa baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa ka dhiijiyay keeskaas uu ahaa kees halka ku mudan maanta waxaan ognahay sida caalamku ka jirta xilliyada doorashada dadku waxay raadiyaan wax la yiraahdo boost marka asaga Qalbidhagax ayay sharaf darro ku tahay maanta in Qasim duxiyar xagga wajigaaga loo isticmaalo ama uu qaato ticket qof shalay baktiyay isaguba dadka siyaasadda ku jira Soomaaliya sida outdated waa dad waqtigooda u dhamaaday weeye waa laga yaabaa inay soo noqdaan laakiin qof maanta waqtigiisu u dhamaaday oo rikoorkiisuna uu cad yahay oo Soomaaliya dhibaatada uu ka sameynayo aan garan karo in asagoo haliyay Soomaaliyeed oo ah walaf oo dadkii u diray xorriyadda Soomaaliya gaala gacanta loo geliyay maanta in lagu sawiro waxay ahayd maanta inuu Soomaaliya heshiisiin karo hadduu imaadan magac Soomaaliyeed ku yimaado laakiin baa inuu maaratay bargain jib oo xilliga politikalka marka taa asaga shaqsiyadiisa u taala laakiin anigu waxaan qabaa waa nin muwaadin Soomaaliya dambi ayaa laga galay xaqna ma aha in qof Soomaaliya loo dhiibo gaal ma aha in demarka koowaad oo gaal loo dhiibo waa waxyaabaha aan u baahanahay dadka Soomaalida inaan uga digno Soomaaliya waxay u baahan tahay sidii horlihii horumarinta reer miyiga ee loola dirray afka Soomaaliga boqolkiiba 73 loo gaarsiiyay dadka Soomaalida inay wax noqon karaan wax noqon karaan ayaa waxaan u baahanahay dadka Soomaaliyeed in qabyaalada iyo xiqdiga iyo munkarka ay iska daayaan oo ay baadilka iyo xaqa ay xaqa u iliyaan oo ah in xaqa waxaan ummad islaama waxaan ummadaha kale rasuulka cali salaam uu yiri ummadeedu waxay kaga fiican tahay ummadaha kale waa ummad ka fiican ummadaha kale marka koowaad waxay nahiyayaan munkarka waxaan isfarayaan macruufka awalu annagoo marka hore ilaahay islaam naga dhigay oo aan ka fadlisanahay ummadaha oo kale marka labaad aanu waxay idin aanu yahayno munkarka aan farra macruuf laakiin maanta waxaan mudaa
kooxdan yar xilliga burburka ah siyaasadda ku manay ee gatay baddii ee berrigii dekadihii ka kireeyey nimanka dilaaliinta carabeed oo maantana raba dalka inay ka xaraashaan iyo diintii raba inay maarata resourskii iraaq ee ku jira petroleumkii gaalada utiri petroleum baa soomaaliya ku jira in markaa dadka horgalka ah ee maanta siyaasadda ku jira laga ilaaliyo oo qofna loo egro koorkiisa asagoon dambi laga gelin la yidhaahda hebel marada kore muxuu ahaa shalay muxuu qabta ninka kare maanta sambe ku mudan yahay marka walaale mudane qalbi dhagax waa nin muwaadina soomaali ah isaga ayaa maanta marka la weydiinaya inuusan dhexgelin wayna ka habooneyd inuu ah u dhexeeya soomaalida maanta lakiin inuu ku sawiro oo uu noqdo token pointskii maarata bargeynkii siyaasaddii dhammaanaysay oo loo gudbi doono waagu markuu beriyo 4 saac subaxnimaan ognahay meesha aanu aadi doono ilaahay baana rajo ka sugaynaa wayahay gebagabadii professor qaasim maxaa adoo soo gunaanadayo laga filan karayaa arintan sida ay wax u socdaan iyo sida wax u dhici karayaan soo dhawo mar kale okay marka la hal kelmad aan ka hormariyo aan tan qalbi dhagax aan ka hadlayo waxa weeyaan ninkan caddayn waxay tahay haddii aan kumanaan qof oo ilmo adeeradiis iyo qoyskiisa aan caddayn ka qaadan weynay isaga caddayn keligiis kama helayno horta waa mid midda kaleeto si qofka yaqaana qaabka jaajuusnimada iyo siyaasadda iyo gumaysigu qaabkuu ku shaqeeyo bannaan cad buu u yaalla maba u baahnaba inuu markhaati kale raadsado midda kale tusaale ah marka ku bixiyo ninkan isagaa dhowr jeer mar walba wuxuu ka sheegayey markii xasan sheekh uu madaxweynaha ahaa in ay is ogaayeen xasan sheekh oo wuxuu idhahay aniga iyo ciidankayga iyo wax aan samaynayn xasan sheekh waan ogaayeen laakiin way naga indhasaaban jireen waxba nooguma darsan jirin macnaheedu waxay tahay waa isla ogyihiin weeye ilaa maantana waa kuwa isla shaqeeya waa mid midda kaleeto ninkii soo qabtay ee dabiyo dacal hawsha odhan lahaa wuxuu ahaa sambaloolshe sambaloolshena maanta waa kuwa soo dhaweynaya oo abaalmarinta siinaya marka dadku mawaaliyihiin masoofiyooyihiin marka ay nin kale u saarinayaan ninkii soo qabtayna uu haddana maanta leeyahay waa saxsana marka keebaha qaldan keebaha saxsan aan kasoo tag waxaasoo dhan waxaa meesha ku jirta oo cad oo xaqiiqada runtaa inaan iska indhasaabna ayn ahayn reerkaas reer soomaali galbeed waa soomaalideenni waan walaaleen waan hoyooyinkan waan abtiyaasha waxay odhan laakiin xuduud baa noo kala go-an adduunka oo dhanna ilaahay soo socdo markii gumaysigii baa adduunka oo dhan saa u kala gooyey oo yurub u kala gooyey asiana iyo afrikan u kala gooyey maantana sidii bay ku kala joogaan ayagoo walaalihiin ah taas waa intaas midda kaleeto qodobka waxaan ku gabagabaynayaa marka waxaan goorinayaa shacabka soomaaliyeed in aysan cafinin maxamed xuseen rooble oo maantay nin soomaaliya intaa qirib gooniyey dadka soomaaliyeed oo ehelkiisa u badan nalaynayay yiri waxaan siiyey buladgeesi ninkaa isaga ah taariikhda arintaa in lagu qoro baan rabaa aan dhiiri gelinayaa waxaan ku go-ayaa marka maxaa laga filanayaa waxaa laga filanayaa doorashadan horta khayr allah ka dhigo waxaa aada loo bunbuniyaa in xildhibaanadu ay si xaqdaraa iyo goob iyo dhac ay ku yimaadeen oo ay laleeyahay hal xaaraan minerig xalaala ma dhasho waxaan leeyahay adinku xildhibaanadu caqlaad leedihiine ka dhiga inay hal xaaraan minerig xalaala dhasho oo adinku hadda aada joogtaan saacado gudahood isbedela oo wax alle waxaad lacag xaabsateen xaabsatee waruursateen yeelkeed taas aakhiriya adinka idin dhexaysaa laakiin maxaata hadda oo la joogo codkiinu waa qarsoodi ciduna idinma fahmi doontee waxaad samaysaan qofka ugu mudan dalka oo aad arkaysaan faraha ka saara oo midka dalka iyo dadka u fiican baa adinkana idin fiican laakiin nin inta idinku meel gaara birina adinka idinku soo jeesanaya dalkana baabi'inaya adinka unba shaksiyaadkiinu dhibaato ku yahay intaan meel kale la gaarinin mudane cabdishire kusoo dhawo waxaan isleeyahay maxaa dhici kara inta badan waxaan rabaa inaan gadaal ugu noqono doorashooyinku inta badan waxaay ku bilowdaan saddex qaab qof aan la aqoon uu ku dhex jira markaa ku cusub siyaasadda oo gala doorashada numberkaasu hadda markii loo eego numbradaada dhowr iyo 40-ka ah ee registrationka sameeyey waxaa jiri kara dad shaksiyaada qof ama labo baan oran karaa amaba ilaa saddex dad oo fiican oo aan horey siyaasadda ugu jirin ama
raadka aharta siyaasadda ay ku leeyihiin aan caddayn. Oo haddii maanta la doorto dalkaas badbaadin lahaa, waan fili kari lahaa horta inay soo bixi lahaayeen, waa qodob jira wey. Marka dadkaasu jaanis ma laha, oo meeshii waa aragnaa waa qaadasho lacag baa maraysa meeshaan. Ilaa hadda waxaan maqlayay markii xiriradahan saakay, markii waaga aniga i baryay waddanka halkaanan jooga Maraykanka, adigu raaminimada aad ku jirteen, lacagtu ilaa 400 iyo wixii ka sarreysay maraysay baa la yidhi. Marka that means haddii qof aan la aqoon dhaqaalana haysan oo gaalo aysan wadan, that's basically dalaan dowladda ka jiro laga shaqeyn, waa qodob kaasu ma laha janis, dadkaasu marka xagga idhin. Waxaa jira marka incompetent wax la yidhaahdo, cidda markaa xukunka haysa iyo xisbigeeda muxaafidka la yidhaahdo, iyo mucaaradka oo ah qolyaha iyagu ama soo shaqeeyay systemka horey ugu jiray, haddana cadcad. Marka markii labada aan competition geliyo, aniga waxay la tahay haddii aan raacno on the record, dalka waxa u fiican tijaabiyey ee muxaafidka hadda ah ee incompetentga siyaasadda madaxweynaha dalka hadda maamulaya waa maxamed cabdullahi farmaajo. According to waa waxa bulshadu qabto leeyahay aragti ahaan codkaygu dee anaa u madax banaan, laakiin waxaad aan layska oo hogaamiye maxamed cabdullaahi farmaajo waxay proof garaynaysaa haddii uu soo laabto oo siiyaan xildhibaanada Soomaaliya oo inay qof warso u tartamaysan jaanisiin, dalku wuxuu gelayaa degenasho iyo inuu sameeyo horumar. Haddii aysan dhicin oo ay noqoto mucaaradka oo raggooda u cadcad yahay hadda qof ka mid a inuu soo baxo, waa bilcagsi, waa nimankii muranka badda Soomaaliya geliyey, gabdhihii quruxda badnaa carab ka kareeyey oo geeyey, boobay hantidii dadka 30 sano oo hadda uusa shaqeynayna caawa lacagba bixinaya. Marka waxaan marka isleeyahay taas lama dadaalin karo waxa imaanaya, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ogana qoranay ogaadiyo qof qiimo badanna Ilaahay uu ku duwo inuu xukunka dalka qabso. Arrintaasna waxay la taallaa mudan ee baarlamaanka xilligan la doortay iska ilownaba haboon, laakiin waa ereygii ahaa in xaqa maanta waxay taagan tahay in xaqa ay u heliyaan. Marka arrintaas waxaa aqaradoodana ku waayaya libaanada Soomaaliyeed haddii aysan oo kan aan gadan iyo diinta iyo dadka gadan aan hogaamiya way wahgag falta fadal ayaga Allah ka sawaabiyo insha Allah. Wahgag wahgag inta aan ku saafmeerna barnaamijkeena maanta kaga hadlayna doorashada Soomaaliya, martina inagu ahaayeen Cabdi Shire oo ah activist, yani inta badan ka howlgala arrimaha qaxootiga iyo saddexgalka bulshada, sidoo kale Professor Qasim oo asaguna runtii in badan ka qora ama ka hadla arrimaha siyaasadda. Daawadayaal dhammaantiin waa idin salaamaynaa Soomaali, waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay mid khayr qabo uu Ilaahay mataqaana ugu soo dubeeyo. Macluumaadka halkan ka baxay Aero TV wax mas-uula kama aha, waxay ku kooban tahay martida. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, khayr iyo guul iyo gobonimo.